waxaa jiray laba masalo oo aan la kulmay mid dumar. Waxa horreysay nin baa halkan hargeysa iyo qolaan dameeraha ku shaqayso ahaa. Dameer buu ku soo koriyay faamiligii iyo wixii oo dameerkii ula soo tacalo caruurtii ay kortay iskuulada uu kaga bixiyey qoyskii oo si wanaagsan marxalad dhexe maraya inuu dameerkii dakaamay. Uu gaboobo waxba u tari waayey. Dameerkii uu iska eriyey ninkii mid kale uu soo iibsaday. Kii buu markaa iyuu hawshii hal kaalintii galay. Dameerkii hore meel kale garan maayo halkan u imanaya reerkii. Aabay naga eriyey buu yidhi xuquuqo badan buu ogyahay baalkaas iyay naga eriya. Marba way eryaano kii oo halkan u dhiga cuntadii kii yaraa cunayuu kolba soo hoomaayo markaasaa oo soo jaro waa laga eryaayo waa bahal dakaamay oo baalkiina hoos uga dhacayo haddii aa la kuroon yahay marba waa la iska eryayaa. Taas si ay maskaxdeeda ku maran tahay ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah niman macalimiintayadii ahaa oo haddii eebba xugmo daanu weynka macalin weyn baa noqdeen laakiin waqtigaa aan waxoogaa iska jafa jugla ahaa dhexda soo ordayay ku raggii waxna baray rag ka mid ah ayaanu kulanay oo laba nin ahaa war xagga ku socotaano waxaa lagu gacmaha iyo waxba idin gargariir ayaa la naydo halkan oo hawl lagu hayay ayaa lanoo diiday inaanu qoraaladii waxba waxaa la yidhi gacmihiina kolka yar silitaynaya balangaadhaan ku ihanno meesho waan dhaafay labadii ninoo waxaan u tegay niman markaa iyagu maamulaya hawshii oga san wareedha war halkan waxaa igu dhaafay laba macalimiintii waalidiinta ah oo waxay yidhahaan warba lana soo eriyey ha soo fadhiisaayaad ba shan iyo toban sano ka bacdi waa lagu eriyey isagoo soo fadhiiso interfiyo gal baa laygu waxaan isbarbar dhigay markaa macalimiintaa daashay iyo dameerkii isna daaday ee xaafadda magaranas yaa markaa macalimiinta waxoogaaba waxa la yidhi idinku sheerkiina kale barkiin waxbaa qaadana sor iyagoo in yaroo leefleefo waa loo ogolaay laakiin dameerkaa naftiisu isna waa ahaa halkaasay haydo markaa qisada dameerkaa la yidhaa maansada dameerka oo dameerku u cawday wuxuu yidhi dameer nin cadaalad xumi dushiisa ku dhaansan jiray ayaa duq noqdo u baxsaday wuxuu yidhi daalayey distoor adag maan la dhigan ruuxii dulmanee cabdilan xaqiisa u deexan karaa miyaanta ayaa qaad hadliyo dabuubaha meel la dhigo xukaamtu ka daalcadaan miyaan degelkani lahay sidee loo doorsan yahay ruqaha ma dilaa la yidhi war kuwan maxaa loogu talinayaa talax galay maxaa loogu talinaya dabeetana waxaa hadlay ninkii ninkii aanu tegay nin ka mid a markaan warkii ugu tuuray buu yidhi aadba shan iyo toban baa ku haradsane fadhiiso markaa turjubaan waxaa noqday inaan ka hadlo markaa wuxuu yidhi daabadow dameerka buu la hadlaya wuxuu yidhi daabadow ayaa hadlaya ayaa jawaabta bixinaya wuxuu yidhi daabadow aniga duud ka imurxiyo duunqaaraha iga kiciyo dhaaxaan soo dawdabiyo weerahan wada dawdarkaa waxba ay qalin darayn bu dameeruhu waa baddaa dayaro wada caydiyoon jidhkoodu isdamaqsanayn ayaan duhurkii raraa wixii hore waa tigaash dan iyo maxas baan wataa sidaan doonaan rabaa ya halkaasuu ka fadkudiyey ninkii arrintaasi waxay u baahnayd xaakim meesha waxuu kala gar qaada markaa weli dameerihii way sugayaan cadaaladii bay sugayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.